magaalada Gabeley oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland in loo sameeyay astaamo iyo sumado dawladda hoose ee degmada Gabeley ayaa soo gabagabeysay mashruuca sumadeynta guryaha oo ay hore uga hirgelisay 4 xaafadood ee magaalada iyadoo barnaamijkani sumadeynta guryuhu uu yahay mid ay dawladda hoose ugu tala gashay in guri kasta uu yeesho ciwaan iyo sumad u gaar ah oo lagu aqoonsado munaasabada xiritaanka mashruuca sumadeynta guryaha ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabeley xidhibaana ka socda golaha deegaanka iyo wakiilada maareeyaha wakaaladda biyaha ee caasimada Hargeysa iyo qaybaha kale duwan ee bulshada mas'uuliyiinta halkaasii ka hadlay ayaa soo dhaweeyay muhiimadda uu mashruucan u leeyahay bulshada magaalada Gabeley xagga dawladda hoos ahaan faa'iido weyn buu leeyahay oo waxa weeye gurihii guryo tarkooban oo sugan oo la og yahay guri walba halkuu ku yaallo GPS ahaan ayay ogtahay waxay u fududeynaysaa in gargaar waxa weeye xaggii cashuuraha ayay u fududeynaysaa waxaa la isku xiray barnaamijka IFMIS ay dawladda dhexe ay sameysay iyo barnaamijkan barbartigu way isku xiran yihiin waxaa la ogaanayaa cashuur walba oo waxa weeye ku baaqatay dadweynaha halkaas lagala socdaa guryaha Gabeley ee la diiwaangeliyay maanta wuxuu leeyahay qofka soo horay Gabeley gurigiisa sumad u gaara oo lagu garto oo tilmaan haday noqoto iyo haday noqoto maxaan ku dhahay cashuur iyo haday noqoto qofku in hadii magaalada Gabeley gurigaaga aad maanta u sheegto qof reeg Hargeysaada ama gobol kale ka imanaya inuu si dhib ah ku iman karo barnaamijkan waa barnaamij qiimo badan waxaan ku faraxsanahay inay Gabeley tahay magaaladii ugu horeysay ee waddankeena si rasmi ah u dhameystirta sumadeynta guryaha aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa farsamo yaqaanadii arrintan ka soo shaqeeyay oo ay xusid mudan tahay hawsha aad arkasaan inaan khubaro dibadeed iyo cid kaloo inaga caawisay aan jirin hawsha waxaa qabtay shaqaale weynaha dawladda hoose hadday diiwaangelin tahay iyo hadday gabagabeynta tahayba waxa sharaf mudan oo aan halkan aad iyo aad iyada ugu mahadcelinaynaa daabacaada beled nambarada lagu dhajinayo guryaha inay daabacadeeda ay naga caawisay oo lagu dhex daabacay magaalada Hargeysa oo ay naga caawisay wakaaladda biyaha Hargeysa waxaan aad ugu mahadcelinayaa xildhibaan Maxamed Dayib oo ahaa guddoomiyihii guddida hawsha gacanta ku haysa oo mas'uuliyadda runtii daba socodkeeda iyo hawsheedaba lahaa magaalada Gabeley oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland in loo sameeyay astaamo iyo sumado u gaar ah oo lagu yaqaano guri walba oo magaalada ku yaala iyo xaafad walba oo magaalada ku yaala dawladda hoosana intaanay sumadaha sameyn ay sameysay qorshe ugu gashay magaalada ay soo tirisay dhismayaasha dhisan kuwa banaan ee sharciyeysan ay xogtaas oo dhan u soo kuur gashay cilmi baaris sameysay kadibna qorshaha u sameysay magaaladii qaybisay kadibna aakhirkii ay sumadii u sameysay waa runtii waa marka laga hadlayo xagga maamulka hay'adaha qaranka waa hawl muujinaysa bisayl waa hawl muujinaysa qaangaarnimo xagga maamulka ah waa hawl muujinaysa in hay'adani ay ku shaqeynayso ay ku kobcayso xaggii aqoonta oo ay in xog sax ah la helo xogta la ururiyo maan arag weli gobol sidan oo kale ah ama degmo sidan oo kale ah oo hawshan imika halkan aynu ku hayno ee laynoo sharxay loo qabtay ma garanayo wadamada hor u maray Yurub iyo meelaha in baan ku arki jiruun nambarada guryaha iyo waxyaabaha caynkaas runtii waa faa'iidooyin fara badan bay tani leedahay waxaan u leedahay waxa weeyaan dhinacyo badan bay taabanaysaa sidii laynoo sharxay hadday xagga amniga tahay iyo xagga tilmaamaha tahay iyo hadii alba ku roo yahay xagga cashuuraha hadday tahay intaba waxa weeyaan wax weyn bay taraysaa gaar ahaan waxaan oran lahaa waliba xagga amniga magaalooyinka casriga ee caalamka waxaa lagu yaqaanaa dariiqyo fiican layd biyo sumadeynta maxaadeen guryaha ama adreska maanta qof walba inaga badi telefoon bu sitaa oo nambar gaar u sitaa waxa imika ku soo kordhay inaad yeelato nambarkii gurigaaga kaasi oo aad kaga duwan tahay qof walba oo kale ee caasimadaha caalamku weyleeyihiin sumadeyntaasi idinkuna reer Gabeley waxay muujinaysaa in magaaladii Gabeley ay tartankii magaalooyinka Soomaaliland ay cid kaga horeyso aad baan uga mahadcelinayaa dawladda hoose waxqabadka ay qabatay
lambarradu ama diiwaan gelinta guriyaha cid kasta ba lambar iska guriyaha loo sameeyay haday noqoto ashuuraha haday noqoto biyaha haday noqoto dabdamiska caafimaadka shirkadaha kala duwan oo iyaguna ka maarmaya baahi badan iyo dhib badan oo kala kulmi jirtay waxqabadku waa in lagu daydo waxaan oran lahaa dhammaan degmooyinka dalka inta aan samayn inay ku dayato sikiriya nuux ibraahim telefishinka c b a gobolka gebile masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibro optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121